إن بسم الله الرحيم ولا ليال و وإن سكر إن ماركتي أريمهن إن بلشيد هذا آديات إن أوسوبتي أو إيه كفسيجا إن كبده رنتي ووح آديات وفولهم وكبده هو ولا نهين كبده هو هذا دلني إن وح ماركتي إن وقت حاضر كان يبلشيد إن ماشي أي جوكت أي أقونت أي ولاده الدينت iyo in horumarka taalinta on gaarnay wixii maanta ka hadlay lahayn baruntii in ma aha laakiin waa dibna hasto oo bulshada ka dhex jiro marka waxyaabahan waxa in nagu soo ziyadinaan aaminsanahay in mahadarada iyo waxyaabahan la isticmaalo oo dadka maskaxdooda runtii in rogaayo in marka aad aanu cambaareynayna runtii een waxaan rabnaa in bulshadu ay iskaashato sidii loo hortagi lahaa odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo dawladda iyo dadkii la soo doortay in aan iswada kaashano oo kaga hadalno arintan oo ka xishoonin oo meel walba kaga hadalno sidii ay ku joogsan lahayd waa muhiim tan labaad waxa weeyaan qofkii falka folk xun sameeyo intii la balaga qaado intii la balaga qaado oo loo naxariisanin waayo dhibku u geysanayo oo gabadha masaakiinka ah iyo reerkeeda iyo ehelkeeda iyo nafsideeda aad u geysanayo ayaa ka weyn marka waxaana maaragtay rabaaqulada ii qaabilsan arrimaha bulshada oo wasaaradda tacliinta iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska in ay taageero u fidiso gabdhaha la kufsanayo ay hadda u baahan yihiin legal representation ay maaragtay ka caawiso ay dabagasho keesyaashaasi ay la shaqeyso boliistu iyo inta xalinayso oo aysan noqonin un keli wix waa ay dhaceen waan ka hadalnay wax tilaabo looga qaadina ma jirto aysan noqonin laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa in aan la digaalno iskala wada digaalno meel aan joognaba madax iyo culimo iyo bulsho weynta aan la digaalno gabdhahan inaan badbaadinno waa mas-uul anagana wada saaran waa mas-uul bulshaa noo saaran waa mas-uul madaxaa noo saaran